Asalaamu calaykum. Soo dhawaada daawadayaal sharafta leh. Muuqaalkiina maanta waxaynu kula wadaagi doonaa saddex xabsi ee ugu layaabka badan caalamka. Haddaba daawadayaal qof kasta oo naga mid ah oo ka cabsada xabsi waxaan ku soo dhacay isla markiiba maskaxdiisa qol madow ah. Laakiin ma ogtahay in meelaha qaar oo xabsi uu ka fiican yahay guryaheena ama hoteelada. Ma ogtahay in meelaha qaar maxaabiista ku qubaystaan haybta ama ay heese ku duubaan studio casri ah. Maahan balanteeda waxaan ii sheegayo waa arrin dhab ah. Haddaba soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkiina maanta ayaynu uga hadli doonaa saddex xabsi ee ugu layaabka badan caalamka. Kan ugu horeeya waa xabsiga Halden oo ku yaala dalka Norway. Xabsigan ayaa lagu sheegaa inuu yahay xabsiga ugu bini'aadanimada badan ee dunida. Waxaana ku yaala koonfurta dalka Norway. Waxaana ka baxsan yahay magaalada Oslo wax yar. Xabsigan waxaa la furay sanadii 2010 si uu u noqdo tusaalaha ugu fiican ee xabsi bini'aadanimada ku dhisan. Qol kasta oo maxbuusku leeyahay waa mid si gaar ah loo habeeyay. Waxa uu leeyahay sariir raaxo leh, miis, kursi, musqul u gaar ah iyo daaqado waaweyn oo aan wax bir lahayn. Xabsigan wuxuu leeyahay maktabad, xarun jimicsi ah, studio, beero iyo fursado badan oo tababar iyo waxbarasho ah. Habka maamulka ee xabsigan. Shaqaalaha xabsigan waxay la falgalaan maxaabiista si caadi ah. Waxayna xiran yihiin dhar aan boolis ahayn, yacni dhar aan wax kala ama wax lagu aqoonsado lahayn. Tanina waxay yareynaysaa cabsida iyo cadaadiska maskaxeed ee maxaabiista. Xabsigan lagama yaqaan waxa ciqaaba, halkii la ciqaabi lahaana waxaa lagu dhiirigeliyaa inay wax bartaan si ay u noqdaan dad mas'uuliyiin ah markay xabsigan ka baxaan. Ujeedada xabsigan kaliya ma ahan in lagu hayo dambiilayaal, balse waa in la hagaajiyo dabeecadooda si ay u noqdaan xubno wax ku ool ah markii la sii daayo. Waxaana la rumaysan yahay in habkan oo hoos u dhigo tirada dadka dambiyada dib ugu laabto. Sababtoo ah qofka haddii aan la ciqaabin lana tusiyo in ay waxaan wax qaldan yihiin oo dareemayo inuu ku socdo waddo qaldan ka soo laabana ugu dambaysta. Haddaba daawada xabsigeena labaad ee kamid ah saddex xabsi ee ugu layaabka badan caalamka waa xabsiga Addicts Florence ee ku yaala dalka Mareykanka. Xabsigan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xabsiga ugu adag uguna gadoosan Mareykanka iyo caalamka oo dhanba. Wuxuuna ku yaalaa meelahood ah oo qarsoon oo kayman badan isku xireen. Waxaana la furay sanadii 1994. Wuxuu caan ku yahay ammaankiisa oo aad u sareeya. Waxaa lagu talagalay in lagu xiro dadka ugu khataraha badan caalamka sida argagixisada, madaxda kooxaha maafiyada, dambiilayaal waaweyn. Xabsigan si gaar ah ayuu ugu halis badan yahay dhammaan xabsiyada kale oo caalamka ku yaalo. Maxbuus walbana wuxuu ku jiraa qol gaar ah oo leh darbi adag, bir adag iyo daaqad yar oo xitaa aysan arki karin banaanka ama aysan hawado dhan heleelinba. Arrinkan ayaana ka dhigaysa mid aad u adag xabsigan inaad ka baxsatid. Haddaba aynu isla fiirino habka maamul ee xabsigan. Maxaabiista waxay la 23 saacadood maalintii ku jiraan go'doon, iyadoo hal saac oo maalintii loo ogol yahay in ay banaanka ku neefsadaan. Laakiin xitaa taas waxay ka dhacdaa meel xiran oo meel walba loogama ogol. Waxaa laga yaabaa xabsiyada qaar ama qaybaha qaar in lagu ogolaan hal saac hata inaad neefsatid. Yacni neefta ma aha neefta caadiga ah, waa inaadan qorraxda dhan aad arkin oo iftiinka laga qariyo. Cuntada waxaa laga soo siiyaa biro daldalool ayaa loo sii dhexmariyaa si aysan ula falgelin shaqaalaha. Dhibaatooyinka xabsigan laga dhaxlo oo lagu arko dadkii ka soo baxay waxaa kamid ah waxaa lagu eedeeyay inuu sababo xanuuno maskaxeed sida murug, walwal iyo dareen go'doon ah. Dhalinyarada iyo dadka caafimaadkoodu daciif yahay waxay si gaar ah ugu nugul yihiin culayska maskaxeed ee xabsigan. Sababtoo ah xabsigan ugu mid yahay xabsiyada ugu layaabka badan caalamka. Waa xabsi muujinaya xadka ugu sareeya ee ciqaabta, go'doonka iyo ammaanka. taasoo ku xiran aragtida ah in dadka qaarkood aysan u qalmin in bulshada dhexdeeda lagu sii daayo mar dambe. yacni waxay ka dhigan tahay xabsigan mar haddaad gasho inaadan mar dambe indhahaada aysan qorraxda arkaynin. xabsigeena saddexaadna waa xabsiga Bustoy. Xabsigan wuxuu ku yaalaa jasiirad la yiraahdo Bustoy oo ku taala badweynta ee dalka Norway. Tilmaamaha oo gaar kale yahay xabsigan waxaa kamid ah waxaa lagu tiriyaa xabsiga ugu degan uguna daryeelka wanaagsan dunida. Maxaabiista kuma xirno gidaarada dheer. Waxay ku nool yihiin guryo yar oo alwaax ah. Waxayna fursad u helaan inay kalluumaystaan, beertaan, dhaqdaan xoolo iyo inay nolol caadi ah isaga noolaadaan. Waa xabsi, laakiin waad ku dhex kalluumaysan kartaa. Ma ahan kaftan ee waa arrin dhab ah saaxiibayaal. Bal ka waran midkiin haddii la dhihi lahaa xabsigaas midin ku xiraa bas Soomaaliyan jooginaa waxaad dhihi leedahay xabsigaas la ka xiro. Haddaba intaas waa kaftan markay ka socdo. Aan isla eegno habka maamul ee xabsigan. Ma jiraan waardiye hubeysan oo mar kasta ilaalinayo maxaabiista. Maxbuus kasta oo kamid ah maxaabiista xabsigan ku xiran waxaa lagu aaminaa inuu mas'uul ka yahay faralkiisa ama waxyaabo uu sameeyo. Taas oo ka dhigan inuu la dhaqmo sidii qof caadi ah. Waxaa lagu bixiyaa mushaar yar haddii uu ka qayb qaato shaqooyinka jasiiradda sida beeralayda, nadaafadda ama waxbarashada. Bal ka waran adigoo xabsi ku jira haddana lacag shaqaysana. Kan xabsi lama dhihi karo. Dad badan ayaa la yaabaa sida maxbuus dambi gala loogu ogol yahay nolol sida dalxiiska u eg. Balse natiijooyinka waxay caddeeyaan in nidaamkan yahay mid waxtar leh. Ujeedka xabsigan waa in la sameeyo nolol dabiici ah si maxbuusku u dareemo inuu la rumaysan yahay kartidiisa. Xabsigan wuxuu leeyahay heerka ugu sareeya ee dib u noqoshada dambiyada ee Yurub oo dhan. Taasi waxay muujinaysaa guusha nidaamkan oo ah haddii qofkii uu ka baxo xabsigan inuusan mar dambe dambi ku laabanin maadaama uu arka nolosha raaxadeeda iyo in ay dambiyadu aysan ahayn wax wanaagsan ee yihiin wax xun. Haddaba guntii gunaanadkii asxaabi muuqaalkiina halkaas ayaynu ku ekeyn. Fadlan inala soo wadaag haddii uu jiro mowduuc aad jeclaaleed inaan ka soo hadalno oo aan muuqaal ka soo sameeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaah.